xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera oo kulan warbaahineed maanta isugu yimi ayaa si adag uga hadlay xeerka midaynta cashuuraha ee 12 ee degmooyinka dalka, iyagoona sheegay inaanay jirin lacag cashuura oo ay leeyihiin gobollo ama degmooyin kale oo golo deegaan ahaan ay berbera ku qaadaan. Waxaanay xubnahani sheegeen in xoolaha ka dhoofaya dekedda berbera ay ka qaadaan oo keliya 700 oo shilin Soomaaliland ah oo xaqaldiga ah, taasina ay kuba yar tahay isla markaana ay damacsan yihiin inay kordhiyaan cashuurta xoolaha sideedabana lagu qaado sayladaha laga soo rare ay tabruca ugu weyn tahay, halka cashuurta maaliyaddana ay qaado wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ee hadba dekedda laga rarayo. Taasina aanay doonayaa inaan ka hadlo lacag aad loogu helayo 10% maahay, horta waa ka yar tahay. Kulli dadka wixii dee cashuuraha iyo habka wax loo cashuuro ee dalkeena garanayaa way garanayaan 10% magacuun bay ka tahay, laakiin waa waxaan 3% dhammayn lacagta ay dawladda hoose ee berbera ka qaadato customka. Heerarka interiga wax lagu cashuuraa waa 10 head, 10 head laba ka mid ah ayay ku dhacdaa cashuurta MTX-ka la yidhaahdo ee dawladda hoose ee berbera ay qaadato. Dawladda hoose ee berbera ama deegaanka berbera wixii uu ka qaato dawladda dhexe ama customka halkan ku yaala, wixii uu ka qaato waa mid uu xaq u leeyahay. Maha wax sidii loo dhigayay ilaahay ha u naxariistee madaxweyneheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal, rag waaweyn oo kulli duraya baan arkay oo cid buu wuxuu sii qariyay iyo xaasha. Intaa aynu maanta ku wada joogno taariikhdu iyada isqortay isaga inuu sameeyey, ilaahay ka sukow. Arrinta 10% markaan ku noqdo wax berbera gaar loo siiyey ma jiree degmo kasta oo Soomaaliland ku taala oo custom lihi 10%-kaasay ka qaadata. Roobka Ilaahay daa dhulka isku si uma wada helo, marba meel buu helaa. Berbera iyo bulshada reer berbera wixii ay qaadato waa waxay xaq u leeyihiin, xisaabna diyaar baan u nahay. Degmooyinka la midka ah berbera waxaan u soo jeedinayaanu saaxiibada nahay ee golayaasha deegaanka loo soo doortay, waarmay ahayn inaynu inagu si jawaabne waxay ahayd dowladaha hoose wixii ay wada qabsan karaan degmooyinku iyo wixii ay isku biirin karaan inay isku biiriyaan bay ahayd. Waa maalin rabadaan dembigeena Allah dhaaf. Waa run xildhibaanadii iga horreeya sheegay, ma ahayn maalin laysu jawaabo iyo maalin miidiyahan soo fadhiisano golaha deegaan ahaan fasax baabaar ku jiray. Laakiin waxaan lahayn waayey iyadoon cidna abaabushay, walaa guddoomiye walaa ku-xigeen iyo cid suukaaye iyo dhatoonaanay jirin. Aanu iska weydiinay xildhibaan ahaan xamil karweyn shicibka iyaga ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane isugu jajawaabaya waana jilaal cambacan dareen. Waxaan u arkaa waxaa laga hadlayay dowladaha hoosaaqa inaan wax isdheeraaday dowladda hoos meesha farta lagu godayo berbera markay runta isu sheegno berbera bursatay iyo burca qaday iyo gobollo kala qaday iyo gabiireeba wax dheer waxaa laga sheekeynaya oo dhabi waa caano jiilaal cambaan candariir. Waxay ahayd niyow balmeelay wax ka qaldayin garan maaye guddi dowladaha hoosoo dhan matasha oo dee maayaradu noo matalaan baaba jirtay. Waxaan islahaa maayaradu iyaga hoos su wareysanay markay shirayaan, oo waxaan cad iyo jeeray lahaa war maayaradu keliya shirkaa ku kooban oo golayaasha kale kama qayb geliya. Maantay caddaatay waayo kama muuqato tuhumada dhex yaala ee la dhex gelinayay dhowr jeer soo noqday. Maantaanu golaha deegaan ka mid ahay, laakiin hore ugu soo noqnoqday ee xeerka ama mid lagu sameeyey kama muuqato in isfahan jiray. Waayo saaxiibkay, adeerkay, macalinkaygii kimistriga ee Muraad wuxuu tiin badan buu qaylilayay golaha isla waa jiray maayaradu maxaa loola jiray Algasa, Algasarna waa jirtay. Marka waxay ahayd inay halkaa isku qalciyaan. Imikale diyaar waxaan u nahay golayaasha deegaankuna inay isqalciyaan oo isu yimaadaan oo ilaan war waxaan jilaa u arkay
حولها سنة لقوا مرة بعد عن كبايا وعن كدرية وحليها ورحلك مر كان لقوا لي ورت الضوء بقولوا دقة أبان لقى سوق هذا دقة ده حتى مقويسه وايو حولها نكى أركي أما قفك أركي أما قبلي أركتي وأركتي مر كان الرر أيو دشان كيلومتر أي سيجة يسقبتها مجارة ده هدير شراب له بعض له مدول برس نسكا فورايا وددن هذا الكيدة ده ويكرا حلانتها دي هو حولو ودقر الرسان ان هدر أحمر لله وايو لكن ما كسر له وضو دو بيو جيس باركو سمانينا بلنا ندقى نقول قيمة هاد وحينا قمقان رقبا كهدل دوني انا دو بيو جيس قيمة حولو بكمليه وحنا لا وقعتنا وريا برعا عن برع وقبل كي جل بعض وقبل ك عن قبل هذا وش عليه بكمدي هاي قبل كان ما أنت فردي مو يعني صاحب بضيع شو جا إيه الكي بضيع شو جا تتكهل كم فردي يا تتكهل كم فردي أو إيش كمد إنه وحو كردان بان شو الله تجبوه ككردان إنه وحو كردان أيار شو الله تجبوه كورا الله ذي الحلي ورنا جنان نحنوسي كردان الله شو الله annaga ina waxno si kordhaan la jiclaada Soomaaliland ina wuxuu wada kordhaan ah in wada jiclaano war 700 mooyeen ee lacagta adag ee dawladda dhex ino qaado waxa kan waxa ka heshaan baanu ka yala tan birsad kama soo gasho meel la sheegayo iyo tan birsad kibaana wada heli lacagta xoolaha ee customka ku dhacda annaga waxba lagama soo noqoto sidii xulibaankii horeba sheegay ee maayar ku sheegay ee dad hore sheegay waxaan leenahay haday suura galeyso aan dawladda dhex ka codsanayna oo waliba aanu ka codsanayna oo fikirkeega hadlaaya warba lacagta gobol walba xoolaha reer burco weynu kaftabaynaa xoolaha kaliya in ma lihid ila seelada leed seelada ugu weyn iyo baal leed taargeysa waxa si badan aan shanta Soomaalida xoolaha kibaada gobolka saaxil halka geelo koryo iyo inaan xagal iyo biyo guura adiga jooga iyo kadalo jooga iyo wax mid walba wax la geeyaa kada wixii kale ka sheeyo wax la geeyaa saylada baro saylada wal wada leena tan wal wada leena marka ayaynaan caana jilaal cabaan dareemin lacagtaana dawladda dhexo waxaan oran lahayn oo xusi lahaa warbal gobol waliba ha qabto lacagta xoolaha هالكيس هاكو قبته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله رنتي سيدة دودار كيسام ما تالك وحنا كفر دنا مشور تيجي أما أغلبية دقلة هديان كدق مد بربرة وحال كنا كيني أو نقولني أرهم بريا هم بلي سلد حمرية أو أي كهد ليه ندد وشي دو ينقار له يدد وح مقرتها هلا سو خلطي أو يجو بريه مالمه يودن بيسي بره بلشة يور باهين تكو باهيني هذا لو بروباغاندا اي كو دريان دغمدن بربرا فرنتي دغمدن بربري وا دغمو خيب اه ظروف كار اي مغرناي سالو نوشahay او اي كو جيرتا وخا كو دحا اولايسي فر بدن هان نوقدو ميد امني او دي بي وول يو اجانيب تام كشقيني دغمدا انو كو الهالينو دغما هان او رنتي مسؤوليت فر بدن اي نغا سارنتahay يو ميد اولايس او كاله او اي كينان خولو wa hadii noqonayso air pollution oo gaadiidka fara badan leh ee maraya ee ka gooshiyey magaalada ee wax ka qaadaya rarka ka qaadaya ay ku keenan iyo hadii noqonayso mid laanka oo ay dhulka oo ay keenan xooluhu waxa soo dhan oo cleaningkeeda u baahan iyo hawsheeda ayaa nagu dhacda anaga degmahan marka runtii ismaanan lahayn burka baahal kama aanan filano ismaanan lahayn waalidin soo eegaya maanta xaqna la soo eegi doona runtii degmada berberi ee waxay u baahan tahay in dakhliga ay qaadato ama inta ay 10% ka oo waliba aan dhameyn in looga sii kordhiyo oo looga sadburiyo oo looga sadburiyo degmooyinka kale laakiin maanaan filayn in la soo jaleeco waxaan ogahay ilaa hadda saddex dakhliba ku soo noqda dawladda hoose oo ka soo noqda dawladda dhexe ama central government ka saddexda dakhli waxay kala yihiin mid waa 10% ka mid waa 12.5% ka iyo mid kale la yiraahdo development oo 2% ah oo ku noqda gobolada bari runtii waxa soo dhameeyay soo noqdaan oo waxay tagaan deegaanadii iyo dhulki loogu talagalay laakiinse
2% kaasi degmo wal oo ashuur lagu qaado ama custom yahay 2% ka waa laga jara laakiin 10% ka degmo waliba custom ka ku yaalo oo ka qoodata 10 ka qaadata marka arinta waxaan u leenahay runtii in ma yahay in xaqeed la soo eego aad iyo aad baan uga xunahay degmadan waxa ay leedahay in culaysida fara badan aan soo sheegay alxamdulillahi rabbil alamin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن هذا الكوحد ميي مدن ياشي قلها ديجان كبربرة وهل كان كتشوجا متشورتي أي أماق اللي بيدي وجب النيد رنتي وحن بندون ياون إن أنا دور قضب كوكابة وآه عشورها كم مكان دولة ده خاصة جارها دولة ده خاصة بربرة إن سدا أي حلبان ضبط تلمامين أريجان إما كلا وركي سبطاي laga keeno Soomaaliland oo dhan gaar ahaan siiladeena weyn ee magaalada Burco sida waxay xilibanadu cadeeyeen anagu waxaanu ka qaadnaa 700 oo shilin oo xaqul diga ah halka gobolada kale ay cashuuraan oo ay xoolaha ay cashuuraan ku noqon maayo xilibanada arintaa ka hadlay cashuuraha degmada ka maqan waxa kamida commissionka guud ee laga qaadi lahaa haday tahay airportka haday tahay dekedda haday tahay free zone-ka haday tahay macjarada iyo haamaha oo cashwa meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya ee maaragtay saxmaddi badnayd iyo adeegii wadanka Soomaaliland oo haya ee dawladda hoose kama qaado wax cashuur ah sidoo kale waxaan ay dawladda hoose cashuur ka qaadin road tax-ka oo yana jirtaa oo gaadiidka meesha maraya inta maraya ee road tax ka la qaado ee kaga soo noqoto dawladda hoose Berbera waxa cashuuri kala wareejinta gaadiidka oo yana ay hayd inay dakhli dawladda hoose ka hesho kama hesho wax dakhliya sida daraadeed waxaan soo jeedinaynaa hadii aan nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo isku duuban mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale degmadooyinka kale inaanan ka xumeyn inay horumar gaadhaan oo aanu la jecelnahay horumar oo aanu la jecelnahay wixii naga maqan inaanu wada doonanno ee ama dawladda dhexay nagaga maqan ama shuruuc iyo qaanuun ahaan meel kale inagaga xaniban sidaa daraaddeed waxaan leeyahay meesha wuxuu baa ku jiray isfahan waa wasiirkii xanaanada xoolaha ayaa cadeeyay in degmada Berbera aanay xoolaha ka qaadin wax cashuuro gaara wixii qaranku uu ka qaadana ay tahay wax guud oo duruftu keentay oo xoolo aan la casho xoolo aan la caafimaadkoodi la marin oo aan la hubinin inay dhoofayaan iyo in kale cashuur de lagama qaadi karo qof waliba uu ogyahay waxaan u soo jeedinaynaa golayaashana la midka ee deegaanka inay arintan fahmaan oo ayna saxaafad waxba isu marinin ee ay iyagoo fahansan haday ka hadlayaan ay ka hadlaan aad iyo aad baan waartii waxa weeyaan golayaasha deegaanka waa isku mid waa isku duruuf runtii culaysyo badan way jiraan oo dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay dakhliga oo maaragtay aan ku filnayn maadaama laga doonayo adeeg badan inuu gaaro dhammaan deegaanka mudanaha laga soo doortay taasi way jirtaa taasaana keenaysa maaragtay marka isqabsiga iyo tuunka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waa golihii qaranka waa golaanu ayidsanahay wax dhiba iyo wax cabsi aanu ka qabnaa haddii aanu nahay degmada Berbera ma jirto waxaanu leenahay shaqadoodii bay wataan waan ku hambalyeynaynaa wax faragelin oo aanu ku haynaana ma jirto wax faragelin oo aanu ka cabsanaynaana ma jirto waa dad wax aqoon leh waa dad garanaya waxaan la isku hayay mashruuc siduu yahay iyo Berberaba garanaya qiimaha ugu fadhida wadanka iyo dalkaba Berbera waxa ku nool iyo waxaas ka ganacsanaya mar dhex maraya waa ummadda reer Soomaaliland iyo guud ahaan geeska Afrika aad iyo aad baa mahadsantihiin oo billahi tawfiq bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaai wal mursaliin si jiraayadkan maanta golaha deegaanka ee degmada Berbera qabtay koobii toban xildhibaan baa fadhiya hawsha maanta baryahanba way wareegaysay weliba maanta ma wareegayni laysa suray degmooyinkii Soomaaliland
marka oo horeysa anagu waxaan ka hadlayaa arrinka xoolaha ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ee suray gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil mid qura oo reer degan ma jiree mid walba wala wada degan yahay sida daraadeed iyadoo la wada degan yahay in la is suro oo la siyaasadeeyo aad iyo aad baan uga xunahay waxaan leeyahay arrinka xoolaha horta burco ku suratay berbera siyaasiyiin baana suray waxaanu caddaynaynaa cidda ay wax ka soo galaarto inay gobolka Togdheer tahay xoolaha berbera waxaa ka soo galata 200 shilin baa ka soo gala ilaa iyo maalintii la aasaasay iyo ilaa iyo maanta oo xaqaldigaa waan cashuur ahayn ma cashuurno xoolaha lagu cashuuraa wax berbera ka soo galaa ma jiraan faham baanu doonanaa in horta marka hore fahansiino gobolka Togdheer xoolaha nool sayladooda waa Togdheer Soomaaliland haddii lagu cashuurana Togdheer waxba ka soo geli maayaan haddii berbera lagu cashuurana waxba ka soo geli maayaan qaranka guud baa leh waxaanu leenahay arrinkaa la siyaasadeeyey ee gobollada la isasuray waxa qurux badan oo wanaagsan inaynu wax wada doonanno oo wixii inaga maqan aynu wada doonanno inaynu innagu isu fiirsanno maanta miidiyaha iskaga jawaana ma qurux badnayn waxaanu leenahay xoolaha burca haddii lagu cashuuriyo haddii berbera lagu cashuuraba qaranka Soomaaliya baa leh mid ay wax ka soo gelayaan ma jirto burca waxay ka qaataa 5 kun oo shilin bay ka qaataa oo nusdoolar bay ka qaataa xoolaha berberina waxay ka qaataa 700 oo shilin bay ka qaataa haddii laydii soo wareejiyo waxba soo kordhin mayso waxay dhibaato ku tahay uun dadka xoolaha leh marka lagu cashuuro neefka booraba ka yimaadaa boor baa lagu soo cashuuro ka yimaada barina bari lagu soo cashuuro ee kii xanuunka qabay halkan iman ayaa lagu baarayo waxay waxyeelo ku tahay un cidda xoolaha leh ee shacabkaabay ku tahay dhibaato inta kaliftay in berber lagu cashuuraana waa intaa horta berber waxay ka mid tahay 6 gobol ee reer Soomaaliland bay ka mid tahay ee kastamadu ay ku yaalaan bay qayb ka tahay kastamun baanay leedahay wax dheeriyo male burca kastam bay leeday ceergaaba way leeday laascaanood way leeday saylac way leeday gobollada dhow way leeyihiin waxaanu qaadanaa uun wax la mida waxay horta gobollada kale ka qaadaan kastamadu maanu ka qaadanaa kama bednin xeerarka ay ka qaataan isku xeerar baa u nahay laakiin waxaa laga yaabaa xagga waxa la helayo inaanu ka badanay baa macquula taasina waxa weeyaan uun waa dabciga iyo istaraatiijiyadda ayuunba iyaduna qayb ka tahay waa wixii Soomaaliland lagu hambalyeen lahaa ee gobol degmooyin kale nagu hambalyeen lahaayeen berberi waa meel dadka reer Soomaaliland oo dhan ay wada hiigsanayaan oo wada leeyihiin waa meel ka duwan goboladiina kale weeyaan waxa yaallaana maaha wax cid u yaallay waa wax Soomaaliland oo dhan u yaalla horumarkeeduna Soomaaliland buu yaalla waxaan qirayaa inaan 10% inaan dhaqaalaha 12.5% iyo 10% kastamada ka helaan gobolladu inaanay adeegyada dowladaha hoose dalka ka jira adeegyada hayaan kuma filna mana aha wax ku filan berberana kuma filna burcana kuma filna hargeysa kuma filna magaalo ay ku filanta ma jirto marka waxaa habboon in dowladdii dhexe oo miisaaniyadeedu 400 milyan ay ku dhowdahay oo aynu garanayno 12.5% iyadoo adeegii dalka oo dhanna dowladaha hoose ay hayaan in horta halkaa dub loogu noqdo dowladda dhexena dub ay isugu noqoto oo kabka 12.5 ee dowladaha hoose qaataan horta in la kordhiyo dowladda dhexe kordhiso oo at least 200% ama 200% in la soo gaarsiiyo horta waan ku talinayaa si adeega dadka loo adeegiyo hooyada halkan joogta hooyada burca joogta hooyada caalaascaanood joogta intaba inta adeega shaan u baahanay ma jirto oo ma qabo cid ku dhiiran kartaa inay jirto hooyo joogta silay ama hooyo joogta laasciid leh sabab la yidhaahdo iyada caafimaadka laga jaraya sabab la odhan karayna ma jirto cid Soomaaliland oo odhan karaysaana ma jirto marka waxaan doonayaa in doodan cidda dhalisay ay doodan ka timi waxa weeyaan 28 xildhibaan baa la doortay 28 xildhibaan Soomaaliland baa dooratay waana golaheenu ninkii mataladiina sitaan meelna in laga carjaafeeyo iyo meel in laga maagana cidna uma furna
مناسب كماها وينمديني وقلهيني وشرع دجنتيني ما قبو إني قبان وحي عامد قبطيني قبان ما قبو وحن قبا وادو أرى قرانايا ضوضة يا عركسي صح دي سيدا يتاها قرانايا إني سيدا يهي ما قبا وحن مركا يمسيني هدي قبلادو استوني يان حلبانا دا قولها قوشريني نجاح اكتيستان بربروا ميشي كريين حفل لقاح اكتيستان أنك اللبي استيتك اللبي استيتك حلبان ميال الله هو بيوصو بحين بربرا جرته حلبان كستو اللبي استيتك كوميدي هل كان باو مقالا ما نتو حلبان نقضي هل كان مقالا ونقطي مركا أنك عيد نجاح اكتيستاني سانة ميشرتو مركا حلبان دو حنو غبا هاني بارلمان كيشرع دجنتو حنو غبا هاني إني بربرينا ريسوس كفلاني خيرات كفلاني هشو gobolada kale ee Soomaaliland ee kalana in khayraad ku filan helaan baynu baahanay taa doodidu waxa ku yimaysa dawladaha hoose waxay ku dulmanaayeen laba shay bay ku dulmanaayeen dawladda dawladda dhexe way ku dulmayeen golaha golihii ku horeeyay way ku dulmayeen haddii xeer 23 dub ugu noqotaan waa la nasaqay waxa nasaqay golaha golihii ku horeeyay ba nasaqay waxa nasaqayoodu la cabiidinayo awoodoodii dawladnimadoodii nidaamkoodii fulid u xoodiyo dhan wasaaradda arrimaha gudaha hooskii ma haddii ما هاد يو سردا كل دلك الوزوسكي ما هارين تاس عارين شروع ده وافقسن معها مره قلا وحنو غبا هن حير كان حير 23 وأود شرعي ناسين يين قلا ياش ديجان دو مدح بنائهين إن السين مدح بنان عشوره ده وقاعدن كران هرت قلا هو حلاجر هبان مدح بنان دي 12.5 كميشن كتشرنا ما ها كبا الدولة ده حلو سوء لسه وعشور دولة ده وصل لقبته والدكومنت هو أمان dibaadta kama jirto isu socod ku fiican yahay waxaanu baahanahay dawladda hoose inay cashuurahoodii si madax banaan u qaataan maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera